Gurmede, o gurmede, o gurmede det keyna. Maanta waxaan u soconnahay goobtii biyaha laga siinayay, xaruntii biyaha laga siinayay magaalada Galbe Dadar oo la sameeyay 2010-kii oo ay ka mid ahayd ilaa 5 mashruuc oo mini water systemka systemiska loo yaqaano ah oo ay ku jirtay Galbe Dadar. Gargaar ay ku jirtay, Gab ay ku jirtay, Cabdigeedi ay ku jirtay. Mini water systemka ayuu sameysay UNICEF oo intii ka dambeysayna loo xoojinayay oo loo kordhinayay oo tadabaraad muxuu ahaa yani muddada la sameeyay ilaa maanta waxa loogu darayo capacity-ga biyaha magaalada Galbe Dadar, magaalo weyn oo soo koraysa loo kordhinayay. Maanta waxaan u jeednaa halkan inuu ka taaganahay oo halkii mashiinka uu ka dhisnaa, halkii soolaradu ka dhisnaayna horteena saaxid. Waxaa maanta idin muuqdaa inaan xaruntii qolkii mashiinadu aanu jirin solar systemskii iskaga dambeeyay la korkordhigayna maanta aan waxba ka jirin. Waxaa isna xagga ay naga xiga ceelkii oo qarsoonba halkan waxaa kaloo lahaan jirtay beer, ceelku beer buu ka dhex qodnaa, beertiina gabi ahaan ma jirto. Yani halkaas waxay ku tusinaysaa yani dhibaatada laxaad kale ee ka dhacday intay leeg tahay ay ku tusinaysaa sida roobku nimcadii ay wax u baabisay si emergency aynu soo baxnay si aynu uga jawaabno baahida laxaad kale ee magaaladan iyo magaalooyinka kale ee lamidka aynu tegi doonno ku dhacay. Isku duwahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay agaasimo guud gurbadka degdega ah ee aad noo abaabushay aanu wasaaraddii oo dhani ay soo gurmatay iyadoo biyo dhaamin ka qayb qaadan doonta meelo biyaha loogu shubo aynu ka hawlgeli doonno aquataabiskii dadku biyaha isaga nadiifinayeen aynu wadno, isla markaana sahankii mustaqbalka sidii aynu mar labaad ugu joojin lahayn Galbe Dadar si ay biyo u heli lahayn. Yani in aynu maanta salka u dhigno oo injineeradii wasaaraddu maanta ay nala socdaan oo ay inoo qiimeyn doonaan oo inoo eegi doonaan sida ugu habboon ugu degdegsan ee aynu u siin doonno biyo magaalada ay dareen inay sugeysa. Dilyada xanuun kale raxanta uga sii daran dabeed yaalka uye madarye lanaka daime maanta waxaan joognaa tuulada la yiraahdo Tuurka oo ka mid ah meelaha ay hay'adda World Vision ka shaqeyso. Maanta waxaan weli u taaganahay ceelkii aan sameeyney oo mini water system ah. Kani waa tangi, waa meeshii ceel ku qodnaa. Halka aad arkaysaana waa weeyaan tangigii, laakiin duufaanadii dhacay ayaa saameyn ku yeeshay oo xarkihii googooyey. Laakiin marka hore dadka degan deegaankani si fiican bay biyo nadiif ah oo bilaa cudura ay iga helayeen, laakiin maanta waxay dhaansanayaan oo ay biyo ka helayaan dooxa, taasina ay khatar ku ah caafimaadkooda guud. Marka maanta World Vision waxay gurmad ugu joogtaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmadan lagu haya deegaankan aanu joogno, si ay u eegto oo aan u hubino xaaladda iyo dhibaatooyinka ay sababeen duufaanada dhacay. Shalay ayaanu nimid deegaankan, waan ogaanay dhibaatada ka dhacday. Hadda waxaan la socdaa injineeradeedii, way qiimeynayaan xarkaha iyo bamka hadduu wax ka qabo, waanaanu hagaajinaynaa
oo saasaanu ku wada socona oo nagaasimaha wasaaradda biyaha aanu de ku wargelinayna ee welfare waxay ka jawaabaysaa oo kale tuufaanta dhacday maanta waxaan qaybinaynaa in agab hu oo isugu jira shaarad kabo surwaalo oo sad ogeydeen dhamaan dadkii deganaa ay de wadahadal ku qaadeen oo ay dhibaateysan yihiin qeyla dhaan badanna waa dirnayo si caalamku ugu soo gudbado way dadaalaysaa saakoo dhanna waxaanu ka shaqaynaynay tuulooyin kala duwan ay isugu jiraan garba dadar waraabo dareeray waraqa dhigta tijaabo runtii farxad weyn bay tahay inaan well vision oo ceelkan hore u samaysay oo maxaan ku dhahay farsamada iyo dhaqaalaha iyo agaasinkaba iyadu lahayd inay maantana halkan joogaan oo ay diyaar u yihiin inay mar labaad dayactir ku sameeyaan kadib markii duufaantii dhaawac weyn ay soo gaadhsiisay ceelkan inkastoo aanu la mid ahayn kii aynu joognay markii hore aanu soo marnay ee ku yaallay maxaan ku dhahdaa ama ishii ugu weyneed ee biyo ay ka heli jireen ee garbadadan oo runtii aad arkayseen in mashiinkii baabaay oo soolarkii baabaay oo deegaankii ceelka ku yaalla uu burburay oo beertii baabaaday oo beeray deegaankii ay isku beddeleen dhul lama degaan u ag oo duuxyaa aada iyo aad baan runtii uga xumay ugana tiraanyasanahay waa shar khayr oo roobku markiisa hore waxa weeye waa khayr markii uu batay ee dabaylihii ku biiraan duufaana uu ku dhowaaday baa wuxuu isu beddelay shar dhibaatadii taa ka dhalatay baynu la tacaalaynaa haddaynu dowladda nahay gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adaha caalamiga aanu la shaqaynay well vision ay ka mid tahayba annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu intii taalka yaga annaga waxba ka aqran shacabka yaga aanu ka adeegno adeega aanu waajibka u leenahay ee ah horumarinta biyaha oo magacayagu yahay inaanu saaxiibada xidhiirka aanu la leenahay well vision ay ka mid tahay inaanu soo dhoweyno gacan wanaagsan siino meel alla meesha nooga baahdaan iyo waxay nooga baahdaan aanu u fududayno adeega shacabkuna uu noqdo mid biyo nadiifa iyo adeeg hufan ku dhisan well vision aad baan ugu mahadnaqayaa xidhiirka wanaagsan ee wasaaradan ay lala leeyihiin iyo sida mar walba ay heeganku ugu yihiin inay fuliyaan adeega bulshada waa runtood weeyo degmada lukaya wadameegaha waxyeelada ugu badan ay kasoo gaadhay duufaantii dhowaanta ku dhufatay xeebaha dalka annaga iyaga iyo hay-adaha kaleba waxaanu diyaar u nahay inaanu dadweynaha iyaga caawino oo dadweynaha iyaga dadaalka caawinta aanu gaadhsiino si looga soo kabto waxyeeladii duufaantu ay keentay annaga laftadeed waxaan maalmaha soo socda tuurka iyo meelaha kaleba ka qaybin doonaa agab iyo hu iyo waxyaabo muhiim u ah soo kabashada duufaanta iyo cawaaqib xumada ka dhalatay dabaylihii waxyeelada weyn ka geystay dalka jamhuuriyadda soomaaliland xeebihiisa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waad mahadsantiin maanta waxaanu joognaa hawl aanu doonayno inaanu kaga jawaabno haddaanu nahay well vision duufaantii dhacday ee ku dhufatay deegaanka aynu maanta joogno waxaanu sidnaa agab degdega oo loogu talagalay gurmadka waxaad arkaysaan waxaanu nahay tiro aada u badan ilaa iyo 12 qof oo mashaariic kala duwan ka yimid oo ujeedadu tahay see u caawiso maanta waxaanu qaybinaynaa oonu caawinaynaa ugu yaraan dad ah 90 qof waxaa la siinayaa agabkii hoyga agab dhar ah shaadhadh kabo iyo hawshii ku saabsanayd dharka caruurta iyo gaar ahaan saabuunta iyo nadaafadda sida ogtihiin waxaanu 7 cisho u dambeysay aanu joognay deegaanka awdal gaar ahaan deegaanka luhaya oonu habeenkii seexanaynay oo aanu maraynay deegaanka kala duwan si aan u badbaadino dadka ay dhibaatada hayso farxad bay noo tahay maanta inaan la kulanno agaasimaha wasaaradda oo noogu yimaado deegaankii aanu ka shaqaynaynay habeen iyo maalin aanu cararaynay waad ogtihiin waa ramadaan xaalad way adagtay laakiin muhiimadu waxa weeye qof kastaa wuxuu tari karaa ummaddiisa inuu talo hay-adda well vision waxay u taagan tahay inay ka jawaabto masiibooyinka dhacaya hadda waxaanu diyaarinaynaa 2 mashruuc oo waaweyn oo aanu ku kaabayno dadka ay saameysay duufaanta dhacday xidhiir fiican waa leenahay sidaan hore u sheegnay waxaanu dhisnay ceel biyood oo si fiican u anfacay beeralayda si fiican u anfacay beeralayda ee deegaanka waxaanu ka caawinay tayeynta iyo awoodeynta dadka degan deegaanka runtii way mahadiyeen iyaguna way hadli doonaan waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaanka degmada luhaya xildhibaan sacad run ahaan waxaan joognaa tuulada tuurka mashruuca qabri baxar waxaan u diyaarnahay in aan kala wareegno hay-adda well vision agabkan
waxaan dhig joojinta ay nala soo gaareen runahantii World Vision imika noogu ma horeeyso la shaqeynteeda runahantii waa hay'ad aad noogu firfircoon aadna ugu dhagan ugu waxa weeyaan dhibaatooyinka baahsan ee dhacday waxa weeyaan dhowrwaa aad waxaan ugu mahadcelinayna agaasimaha biyaha waxaan aad ugu mahadcelinayna agaasimaha biyaha oo codsigaygi ama dhibaatada baahsan ee wadanka ka dhacday noogu yimiday isla markaana indhihiisa ku arkay waxa weeyaan dhibaatada jirta marka noolaha la eego iska daa shimbirihi shimbirihi baan nooleyn iska daa dad iska daa xoolo iska daa waxa weeyaan dugaag ilaa shimbirihi baan nooleyn waxa dhacay waxaan loo daban ee guriga iska daa hadalkood waxaan aad iyo aad runahan ugu mahadcelinayaa dhanka saxaafada oo waxa weeyaan mar walba na barbar taagnaa waxaan aad iyo aad aan la iloobi karin hay'adda World Vision iyo shaqaalaheeda oo runahan runahantii waxa weeyaan xagga kulba ay godololadu ka jirto waxa weeyaan arkaya oo nala jooga mar walba lama iloobi karo runahantii waxaan leeyahay World Vision World Vision waa laf dhabar ay ku tahay gobolka runahantii waxa weeyaan halkan waxaan ku haynaa 10 qoys oo waxa weeyaan bustayaal iyo dharkii ugu horeeyay 19 qoys weeyaan waa 19 qoys oo bustayaal iyo dharkii ugu horeeyay ilaa hoggiiba waxa weeyaan meeshii guri dhoobadu ku duntay iyo mid uu daadku ka qaaday waa wax lagu farxo runahantii waa wax aad iyo aad loogu farxo waxaan filanaa deeqda yar deeqda weyn baa ku xigta deeqda yar deeqda weyn baa ku xigta aad iyo aad baa mahadsan yihiin waqtiga u soo hureen agaasimaha biyaha iyo mas-uuliyiinta kale aad iyo aad baa mahadsan waqtigooga u soo hureen waxa weeyaan dadka tabaaleysan ee tabaaloobay aad iyo aad baa mahadsan yihiin waxa weeyaan xagga biyaha waan ka wada hadalay waxa weeyaan wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh galabta waxaynu joognaa tuulada Tuurka oo runtii tuulo ka mudan ah tuulooyinka ku yaalla gobolka waayo waa tuulo wax soo saar raxmadii noo daadayna maadaama ay meel wax soo saar tahay saameyn weyn bay ku yeelanaysaa waan soo aragnay sida daadadkii sida waxu waxay leeyeen waxaan soo aragnay ceelkii biyaha waxyeeladii gaadhay waxaana muxuu ahaa World Vision walba muxuu ahaa idin sameysay ceelka biyaha ayaa idinba la qaaday in ceelka wixii dhibaatay gaadhay ay inoo gaarsiiso waxa kaloo muxuu ahaa mahadno ah in agaasimihii guud ee wasaaradda khayraadka biyuhu uu nala joogo oo uu kormeer ku marayo si uu u arko waxyeelada gaadhay dadka ama beeraha ka gaadho ama ha ka gaadho ceelashii biyaha waxa ka gaadheen aad iyo aad baan agaasimi kugu soo dhaweynaynaa inaad waqtigaaga u hurto si aad indhahaaga u soo aragto dhibaatadii roobkii lixaadka lahayd ay waxyeelada geysteen hay'adda World Vision-na in badan bay idinla shaqaynaysay maantana si degdegay uga jawaabtay waana bilaabi doontaa yacni waqtiga dhow iyo waqtiga dheerba dhibaatadii dhacday inay ka jawaabto anaga waxaa sharaf yahay in agaasimahaygii guud idinla joogo waqtigiisa qaaligaana muxuu ahaa uu soo huray inuu halkan iyo meel kaleba uu soo eego agaasimaha guud ku soo dhowo sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo hadiyaddan ay idin keentay hay-adda World Vision waxaan ku faraxsanahay sidoo kale inaan deegaanka Tuurka markii ugu horreysa aan imaado waa deegaan wax soo saar waa deegaan beeraleya waa deegaan ka mid a lafdhabarka dhuleed ee dalkan uu leeyahay waxaanaan marna ogolaan dooninka dowlad ahaan in deegaankan uu ahaado deegaan ku tiirsan caawimada haydu ay siinayaan waxaanu doonaynaa deegaankan inuu noqdo mid isagu dalka intiisa kala caawiya taasi waxaa loo marayaa inaad noqotaan dad dadaal sameeya dowladdana ku xidhan dowladduna ay kaalmo iyo taakulo iyo dhiirigelin iyo wax soo saarka sidii laydinka caawin lahaa loo howlgalo wax soo saarka waxa ugu muhiimsan waa biyaha wasaaradda horumarinta biyaha haddaannu nahayn waxaanu idin ballan qaadaynaa dhibaatada idinka soo gaadhay duufaanta ee biyaha idinka ceelasha wax idinka yeeshay iyo beeraha beerahana wasaaradda way idin imanaysaa xooluhuna way idin iman doonaan kalluumaysiguna way imanayaan oo dee xeebbaad ku tihiin ood ku dhow tihiin waxa weeye waxaan dhammaanta ka kooban oonu nahay gurmadka abaaraha waxaan hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka waxa xugayn noo ah hay-adda maxaan ku dhahdaa afooyinka anagu qayb ka mid a unbaana xubin ka mida guddigaaso waajibaadka wasaaradda waxaanu u gudaynaynaa si muhiima biyahana waanu idin hagaajinaynaa hay-aduhu waxay qabtaanna waa shaqada dowladda waxaanu anagu ka soo duduucnay hay-adaan anagu waajibaabkaanu gudanno unbaa laydin keenaa
oran bay san marka heeblaya mahadsan ah waxa ka horaysa dawladda mahadsan dawladda amniga ilaalisa dawladda ayaga akrimanka seesa dawladda ayaa ayaga u ogolaata inay adeegare dhis sameeyaan hadda inta weeydaan hay'adna arkimaysan oday cadna arkimaysan islaan madawna arkimaysan waxa weeye xaaladu way xumaanaysa marka wanaaga koobaad waxa la allah talabaadna waxa la dawladda oo mar walba idin ku heegana ina sharaftan iyo karaamadaad yeelataan waxaan markale idin ku celinayaa si aad horumarka wadanka iyo hayaanka maanta lagu jiraa tusaale ugu noqotaan tuurku hal noqdo tuurki qabri baxare la yaqaanay tuurku hal noqdo kii lagu faani jiray ee horumarka kastaanta u ahaa taas aanu idinka doonaynaa ha wal fashion waanu mahadnaqayaa in badan xildhibaanka waan soo dhaweynayaa luqayaha awdal ka tagi mayno waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa baahida biyo yaraaneed ee jirta degdeg baan uga jawaabinaa hay'ad badan baan la hadalnay dawlad ahaanna wax badan baan wadnaa insha Allah waan ku jawaabi doonaa biyo dhaamin badan uga jawaabi doonaa hadii la haydaado degdegna arinta waan uga bixi doonaa qiimeyna waxaan ku sameyn doonaa waxyeelada ceelasha iyo goobaha biyo soo saarka ee gobolka ku habsatayna waan ku soo wadnaa jawaab degdeg ah naga hel salaad ila haydmo assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatuh Rumeerkani agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku maray deegaamada kala duwan ee hoos imaada gobolada Salal iyo Awdal ayaa waxa ujeedadiisu ahayd sidoo ugu kuurgali lahaa xaaladda dadkaasi waqti xadirkan ay ku sugan yihiin waxana deeqo kala duwan la gaarsiiyay dadkaasi isagoo oo kormeeray agaasimuhu goobo kala duwan oo ceelal biyo ah isla markaasna soo kormeeray ceelasha biyaha ee ay dadkaasi ka cabaan mudane gudoomiye waxaanu nahay wasaaradda horumarinta biyaha waxaan gobolka ku sugnay muddo 4 maalmood gaaraysa waxaan wax badan kula ogaanay xaaladda gobolka ka jirta ee ka kan 4 arrimood baan ku soo koobayaa gudoomiye waa arinta jidadka waanu si toos ah u aragnay waayo waxaanu wasaaraddu ugu horeysay ee jidka sargeysa yel u dhaxaya maxaan ku dhaadaa garbadadar soo jarmaade soo maray dhibaato badan baan naga soo gaadhay gaadiidkiin badan buu naga galay dooxyada hawl badan baan halka la soo marnay waxa kale oo nuu gudubnay qaba kamida degmada Bowrama iyo degmada Baki guud ahaanteed iyadana waxa weey jidad laan ba jirta koo dhibaatada ugu xun maanta gobolka ka jirta waxa weeye infrastructure jidadka kowka qodobka labaad waxa weeye baahida dadka ay soo ah quudin bu dadku u baahan yahay meel kasta oo tagto saddexda degmeen maanta joogaba intan lugay maanta joogay labada kale soo maray waxa ugu weyn waxa weeye ay u badan yihiin halka daraadeena quudin ba iyadana loo baahan yahay ka saddexaad ay ugu daran waxa weeye dhammaan kaabayaasha biyaha iyo beeraha way burbureen arrimahaas waxa u baahan qiimeyn dhab ah in la sameeyo dadkana si degdeg ah loogu gurmado wasaaradda horumarinta biyaha midna gudoomiye waxay ku ballan qaadaysaa inay wixii taalkeeda iyadoo kaashanaysa saaxiibada ay leedahay UNICEF ugu weyn tahay arrintaas si degdeg uga jawaabi doonto waxaan halkan u joognaa waan qiimeyn sameyno xoogaa yar oo gurmado hordhacan aanu sameyno gurmadka aan maantoodna waxa ka mid ah agab yar oo ka qayb qaadanaya ama kor u qaadaya ama wanaajinaya nadaafadda ama fayo dhowrka biyaha saabuun bay laadihiin kulaynimada ayaa sharixi doona waxa ka koobayn maxaan ku raadaa baali biyaha lagu shubanayay adu waxa loo yaqaan star station kit arintaa waxa naga caawisay oo noo suurto gelisay oo gacanta noo soo galisay nagu aamintay hay'adda qaramada midoobay ee UNICEF waxaan u leenahay hay'addu way noo kala dhow yihiin sida la inoogu kala dhow yahay mudana gudoomiye inaguna ugu dhawaana hadii la haydmo mahadnaq badan baan UNICEF u hayaa sida weyn ay noola shaqeeyeen waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga gargaarow waa meesha ugu badan ee dhibaato soo gaadhay waxaan tacsay u dirayaa dhammaan dadka halkan ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday ama ku dhibaatoobay waxaan dareensiinayaa in dareen walaalnimo aan la wadaagayo wana arintaasi maxaan ku leeytahay mid aniga inay damqaysa aanay tahay mid halkan keentay in afar cisheentan shaqooyinka iyo xafiisyada quruxda badnaa uga soo tagnay aanu halkan u joogno arinta biyaha waa muhiim nolosha biyo u baahan tahay nolosha waxay u baahan tahay dhinac kastood ka egta waa biyo haddaad guri dhisaysa biyaad u baahan tahay haddaad gaari samaynaysa biyaad u baahan tahay haddaad socdaal galayso sahay biyood baad wax ugu horeeyad xusuusanaysa ay tahay wax kale iska daayo qofka bilaadankay 107 abuuristiisa caadigaaba waxay ka badan tahay 107 biyaha dhulka marka la eegana dunida la eegana waxa weeye biyaha ugu badan biyuhu waa halkaas bay taagan yihiin gargaarka dhibaatada biyaha soo gaadhay ceelkeeda insha Allah degdeg baan uga jawaabinaa anagoo la kaashanayna hay'adaha saaxiibada nahay iyo budgetkaaga dawligaaba anagoo ku bixin doona arinta waxaan ku jawaab doonaa madan gudoomiye waana balaqad rasmi ah hadii la haydo oo naga helayso meel ka timaadaba dawladnimadu waa xal iyo dhirranaan labadaba diyaar baan u nahay inaan wasaaradda horumarinta biyaha iyo madaxdeedii dhexe aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam
waxaan ku soo dhaweynaynaa wafdiga oo hoggaaminaya agaasimaha wasaaradda horumarinta biyaha. Runtii mudane agaasimada warbixinta aad dad uga dharagsan tihiin. Waxaa dhacayna indhihiina waad ku aragteen. Waxaan idinka mahadcelinaynaa wixii aad noo sidaan maanta oo kolley aan isleynahay waxbu ka tari doonaa, maadaama goobo badan oo markii hore biyo nadiifa laga cabayey ay maanta baabeen biyihii oo laga cabayey biyo wasakhaysan. Dhammaan dooxyada maanta dadku ay ka cabaana waxaa ku aasan kumanaan xoolaa iyo xayawaana oo wixii uu daadku soo qaadaya. Weliba dad baa ku jira, ilaa 8 qof baa miidkooga ilaa hadda lalaayahay. Dooxyadana bay ku jiraan, dooxa qabar baxarta 7 qof iyo lalaayahay, dooxan gargaarana 1 qof baa lagu laayaa. Inuu halka laga cabayo ku jiro iyo inuu meel fog ku jiro cid caddayn kartaa ma jirto. Halkaa ilaa badda baadhitaankii lagu sameeyey wax bannaan ayaa la soo waayey. Waxay noqonaysaa in miidka aasaasan yihiin. Waxa khatar loogu jiraa in dhaacaankii dadkaasi iyo biyaha la cabayay ay suuragal noqdaan inay isku milmaan. Marka waxaan leenahay wasaaradda iyo hay-adda UNICEF gurmad aad u xoog badan ha la galo. Runtii wixii hore ay qabteen aad baan uga mahadcelinaynaa ceelashan oo dhan waa wixii UNICEF ay degmada ka qabata. Iminkana waxaan rajaynayaa in mar labaad ay dib isugu taxalujiso. Soona dhawaad, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa iska soo daba dhacaysaa. Markii aynu daacid waxnoo keentay cid kalena waa imanaysaa wasaaradda iyo hay-adda ninba dhowr cashe jidka ku soo jireen. Waxay la kulmeen dee waxaa ka dhan masiibooyinka dhilan bedelaya dhulkii ee dhuuxyadii jaray ee wixii jaray. Marka waan filaynay iyagaan ugu badnaana waan sugaynay, waana noo yimaadeen masiibowaag iyagoo nabad qaba, waanayna dhaafayaan oo waxay tegayaan lughaya. Waa xukuumaddaydii iyo hay-adda UNICEF oo isku dhafan. Hay-adda UNICEFna horaan u sheegay xukuumadduna dee waa waajibkeedii bay qabsanaysaa, oo aan ka mid ahay agaasimaha guud ka mid ahay agaasimaha ciidada kale ka mid jineeradu ka mid yihiin. Waa wasaaradda meesha maraysa waa halbowlii biyu. Biyuhu way go'an yihiin dhulka qaar oo halka ka mid tahay oo lughaya ka mid tahay oo dhowr meel ka mid tahay. Waa laga howlgelaya sidaa ku ballan qaaday, baan anaguna ballanta kula qabnaa inaan ku ballan qaadnay in la sameeyo. Dowladdu waxay soo gaarsiisay oo hore oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ii soo direen booyad ka adag oo wanaagsan oo ka adag hawsha oo lughaya ima ka sii dhaaminaysa oo hawshii bilaabatay iyo lacagtii biyaha ay bixiyeen ee shidaalku ay bixiyeen. Lughaya waayo waa meesha ugu daran, waa meel xeeba, marka way ka sii xun tahay. Halkan biyo ma sugsugi karto. Waa tegayaan dhaweyd desi lahaana ilaahay baa ogiya anagunbaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna wixii kalena haydinku nabadgeliyo, hana idinku guuleeyo. Caafimaadka waxaa u soo socda laba gaari oo waaraadaa 20 kits ama 20 kit waaraa badan. Waa waaraado, waaraad wuxuu u soo socda halkan oo ah degmada Lughaya, xarunta u ago ee gargaara iyo seela oo in loo reebayo dawada la geynayo, iyo gaari labaad oo waaraada oo isaguna maanta ku soo socda Baki. Taandhooyinkii baa soo socda oo UNICEF ah. UNICEF oo hawsha iyaduna dee ku leh taandhooyinka iyadii baa soo wada kuwo waaweyn oo laga dhigo kuwo lagu shaqeyn karo gudahoodana. Waanu ka sugaynaa UNICEF. Hawshu waa isdaba haysaa cid allaale ciddii hawl gacantaa ka geysatay. Waan u mahadnaqayaa mar iyo laba iyo saddexba UNICEF oo maxamuud weliba si gaar ah ayuu noola shaqeeyey oo noo koordineed gareeyey oo hay-adaha isku xidhkooda iyo nidaamka feeras nala bilaabay sidii ay hawsha aan ugu talagalnay ee labadan hab aanu samaynana wuu nala ogaa sidii ayay ku soconayaan labadaa hab. Mar labaad baa ku celinayaa labadaa hab ee Baki magaalo maxeeda wixii Baki ku socda baa la dhigaya ama la keenaya. Wixii Lughaya ku socdana gargaara ayaa u ah santaraal oo la keenaya. Cid walba saasaan ku ogeysiinayna, horaanu u sheegnay, iminkaanu sheegayna, mar walbana waanu sheegaynaa sidaa ha lagu talagalo cid walba arrintan ka gacan geysa, shaqsi iyo dowlad iyo hay-ad iyo taajir. Waanu u mahadnaqaynaa.